tadi saya bilang. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum umat Islam. Udi bintu kunnol. Assalamualaikum. Salam ba'diget. Dattu huwati ba'annahay. Meshana kunnol nahay dun gudud li yiraho. Waswa barakka'annay. Biha naswa bihiyay. Wal mawadhanno. Hada al kurey waha waha kur'ungna mahaay sanno. Ba' mahaay sanno. Rob kiyan wukurdu oo haya. Berihi wa naga gwa'en. Kanalihi wa burburen. Motorihi wubigay ra'en. Waxno dhaqamada sadarka oo ahmaato idil ku beerin waa go'ay adaal guray dhibaatada sanna haysa waxaan jecelnahay insha Allah ilaahay idinkis inaan dhibaatada naga soo gargaaro ummada hadaal guray yahay wax wili gacan bila aadan na soo gaari ma jirto waa soo rajo ku nool leenahay waxaan hayna malaha waxaan u cusaneynaa in naga soo gaaro dhibaatadaas adaal gurayay qoraxda iyo roobka ee gaajada intaasi isku keenay darsoonti qaniyo mar qaniyo oo baahanahay adaal gurayay annaga soo dartay annaga soo dhaqso ayada bin aadnimada adaal gurayay gargar degdeg ah ka cusaneyna sidaas iyo nabad galiyo wa mahadsantahay bismillaahir rahmaanir rahiim annagu meesha hadda quruxda tagan oo barakacyaasha duurguud meel la yidhaahdo oo kasoo barakacay saddex tuulo oo dhoore iyo badweyne halkan waxaa jooga dad oo 500 qoys gaar ah masaakiin ah wana wax gargaar ah oo kaalmo aan helin ilaahay u baahan yihiin waarahooda islaamka ah oo ka jirnaxaayo dadkan ay u baahan yihiin dadkan haddii alla kuuran yahay tuulooyinkii guryihii biyaha ka galay beerihii dalagii waa ka go'ay ool ayagoo xoogsato ahay oo wax haddii alla kuuraya hanti aan lahayn xoogsada haddana oo soo baxay oo garabka guura oo haddana isma dhaantay oo cid cid oo furo karta aan lahayn dhibaatooyinkaas badan aa meesha yaallo dadka meesha ku tusan yihiin ummaddii kaalmada aan ka sugayna beledka waxay noqdeen haddii qofba qof kiisis noqday dadkii islaamnimada yacni dadka qofkas ilmihiisa iyo owladiisa meesha ku barakacen dadkii diiwaanka qoray masal talafinankii wax duuganay wax oo raadinay caruurtoodii meeshuu badan yihiin lay basiyaan shir qanaca la keenay cajala laga bixi xataa dhagaha waa ka hiifan dadka dib wada qasinya xataa waa xoogaa iimaanka waxaaba iimaanka sii qaadan shir qanaca laga qaatay waxaa laga qaatay baashay aanu kuyahay cajala laga qaatay meel hebla waa laga qaadanoha ayaga wax kaalmo ahoo bili aadnimo soo gaaray mara qoysaskan arkaysiin oo hadda kaameraha meesha ku hayo hadda ilaaha u maqan dadka islaamka ah oo ummadda nabi maxamed oo jir naxdo aa u maqan waxay haastaan macluumaad bil aadan lama tirtiri karo siyarii u baahan yihiin lacayskii baahan yihin kaalmo kasta ay nooc kaalmo u baahan yihin daaway u baahan yihin marka kareecada hoobis wey dadka islaamka ah oo hadda alla kuwa tvgas arki doono waxaa ka codsanaynaa dadkaan ummadda islaamka in laga soo gaado in laga soo gaado marka bismillaahir rahmaanir rahiim annagoo barakacyaal leh oo meeshan degan oo dhowr tuulo eh ilaa ay saddex tuulo oo jiibka kasoo qaxday aanahay meeshan saanu u imaanay wax nagu soo booqday oo maamul xaggiisa ka socdo ama hay-ad xaggeeda ka socdo ma jirto wax noo yimid ma lehen saan meeshaan u imaanay qoraxdaan sidii weli u taaganahay roobka 24 ka saa waa iska da-ahayaa dhibaata ma yaro wixii war ee odayaasha hor u dhamaysay hadda waa lagu deedin guryihii hataa hadda waa lagu deedin guryihii wax lagu noqda ma lehen beerihii masquulihii wixii waa dumeen guryaha waa naga dumeen biyaa galay dhibaata meeshan kuma yaro marka waxaan ka codsanaynaa ummadda soomaaliyeed oo hadda waa lagu deedin walaalahayna in gargaar bila aadnimo ay noola soo gaaraan waa meeshan waa ku daba galnay ciyaalkii iyo maaragtay annaga waa isku dhex rafaadnay marka dhibaata ma yaro kanaalada waa naga burbureen guryihii waa naga dumeen musqulihii waa dumeen gadaal haddii loo noqdana hadda alagu didin meel lagu hooyanaa maleen meeshaan oraxdaana nagu haysa walaalahayn waxaan ku codsanaynaa ummadda soomaaliyeed maamul meeshaan nagu soo booqday maleen wax noo yimid maleen cid wax noo qabatay maleen gargaar bil aadan ma hayno si ma aragtay ugu dhuqsaha badan in ay wax nagu soo gaarsiiyaan aan ku codsanaynaa
السلام عليكم. وحاوا وحان كعكسنينا ضد كولانك أمس إهن حقيقة تيقون وكاين أبو سحنينا ماشان أنك سوى بركة عني واي ماشان دون قدود وحان كسوى بركة عني جيه فور تولو أنقو أه مركو وحاوا أي أنقو إلمهيني وقرح لان تاقلنا هي وحان ربنا وعكسنينا قرقار الدكتب وصيق حصيق ماعون على بوح والبنوم وح نود ده المجد لحقيقة تيكلياشي واسيري هرق الشيغان فوق أبو فوق وندلي ما خبو بحشو حمد بعلا ما خبو قاجوا تواردوا وهايسا أنا عوانا هايسا بسوا بركة عني ما حنا ولا هاينا عطس دقدق إني نوكينا بري جرات وما جدوني كرنا بري هو بري بري هو بئر كنالي هو ببئر مطاري هي لا خارج ما حنا ربنا ولا هاي دقدقتي واحد دقدقتي اني قام دقدقتي اني لو كينا السلام عليكم وح او هيئات اودي ما ما جرت او اما دولته اما اودي سو بوقدي اما هيئات النقطة اما دولته فدرالك اما دولته المامول غوبلت غيرشبيل ليهي اما وح ان ادي هيئات كسوده وح برتود اودي ما ما جرت سو بركه عدين سم سو بركه عمي حورت الدولة هبقى شيء وركي هذا مجرى هيا وحنا صوبوا في واجرة لكن وحي نو كان مرة وحنا نو كان مرة هيا هو نو يمد وحنا نو قبت هل إلا إساعة ما مل يا دال هود من دولة يا دولة تحيي فضل على أبي شيء من قواس ويلي بدو ما سوى حنو قبعي قبل قطان وايد كم مثلا جو وحي أمت زوج دقي سنو هاي سوى ما هسا سلام قريه لو سنو هاي